bismiillah raxmaan raxiin aada iy aad dabad mahadsantii meel kasto ad joogtaan waxaynu ka warrami doonaa arrin ku saabsan doorashadii ka dhacday dalkan aireland maalintii shalay doorashadaasi oo loogu tirtamayay kuraasta golaha deegaanka iyo sida oo kale xubnaha baarlamaanka uga qaybgalaya dalkan aireland midowga yurub kuwaaso ila saddex iyo tobana dhinaca kaledoorasha waad mid udaasi nabadgelya dtsoobaeen ilaawaa socota markaas tobank haeenimo in qof kastaaba codkiisa ku rito melaadk dkloogusoo baaydadku aadk ad a u codayeen waxaa kamida dblin iyo cook iyo meelo kale oo farabadan

oo l noqon kara xusbiga labaad shinfeyn hayd maalmaa mid aadu kacsand aaqo sa yo sooxusbiga greenartwaxa helay ilaa afar kursiboo dheeraada xusb social demoqraadiga ayaa isna sadex helay wajira xusbiy a dad aan xusbiya ka taagnen oo uska utaagnaa yagwaawa lohan kara markaasi waxa soo baxay xusbiya iyaga laftooda xagjira oo u taagan dadka irishka oo aadad uga kacsan dadkamadow o dadka soo galootiga ubiadamwakamilaa miita foa fama aliac ba soo baxay xusb laasmiia foa rishredomubaoterish eple ba yimid the national arxubiyo runtii aadaad xogaya oo runt kusoo kacay inay dadka runti aad u kala qaybiyaan ayey ahaayeen

b ufiayxisbiga uu ficnaay wax wanaagsan ke w isbiga green bartiga oo markaad eegto afar siid inka badan qaatay meelaha runtii ay dorashadu kadhacays wmalnta jimcaha meelo runtii aad y aad u camiran o dadku ilaaio xiliya dambe ay runt ugu jireen doorashada waxa la filaya markaas in tirinteedu ay bilaabanto sagaalka subaxnie maanta golaha baarlamaanka yirba waa la fila bisha jntarajmkaaasoo baxaa jidadakamadambeystaamaadaia oaxubnoodo baarlamaa laga door dalkaoo meteli doona rlanona meeli doongolaha baarlamanka tdoodu weyn ka tagwaymemagaalooyia rt ataymadddoon walaga qabtaaguryaha wadooyinka waxyaalaha runtii saameynta weyn ku yeeshay doorashada waxa kamid ahaa xaga waxbarashada arimaha dhaqaalaha iyo saameynta runtii dadku runtii ay ku leeyihiin guri la-aanta iminka waqhtigan xaadirka xagga siyaasada aad ba runtii slexkal weyn u yimid oo dadkusiyaasada aad bay udaneyneen doorkan taasoo ay keentay mar xaga social mediah oo aadaa rut u kacsana oodad badan ka qaybqaadanyenwaan mar u horesa doorasosa uxalad badan ay dhadoxay sidaoo kale dadk codeyn runt aku reebtaymarkas noloshoodaba saameyn weyn oo runti sida ay usoo baxeen ayaad garan kartaa xiliga ay ku beegantayna waxayha xiliga wadanka laba arimood ay ka jiraan arimaha socdaalka iyo arimaha guur la-aanta o labadaba markaasi saameyn weyn dadka shacabka ku yeeshay dadku runtii codka aada iyo aad bay u kala qeybsanaayeen marka ay noqoto s waqtiyadii hore xaggee midigta oo loodran karayo xagjira iyo xaga kale ayey u kala badnaayeen